ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble waxa uu kulan la qaatay taliyaasha kala duwan ee ciidamada ee qalabka sida sida militariga booliiska asluubta iyo nabad sugidda waxaana ra'iisul wasaaruhu taliyaashaasi uu la kulmay uu kala hadlay arrimaha sugidda amniga guud ahaan dalka iyo sidoo kale amniga doorashooyinka iyo sidii guud ahaanba loola dagaalami lahaa argagixisada maaragtay dhibaatada ku haysa dadka soomaaliyeed loona foojignaan lahaa gaar ahaan xilligan kala guurka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa uu furay saraakiisha iyo madaxda taliyaashaasi uu la kulmay in ay feejignaan xoog la muujiyaan xilligan kulankaas waxaa ra'iisul wasaaraha kala qaybgalay oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka soomaaliya cabdiweli sheekh muudey kulankaasi uu la qaatay ra'iisul wasaaraha waxaa ka horreeyay kulan kale oo uu la qaatay taliyaha kumeelgaarka ee cusub nabadsugidda soomaaliya jenaraal bashiir goobe waxaana uu kala hadlay runtii sidii hawshaasi uu u dardargelin lahaa hawsha loo xil saaray ugana soo bixi lahaa sidii ay mas-uuliyadda ku jirto waxa uu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu uu la kulmay taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabadsugidda gobolka banaadir waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaruhu amar uu ku bixiyey uu siiyey xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada in ay dardargeliyaan baaritaanka kiiskii ikraan tahliil sidoo kalena hay-adaha amniga waxaa ugu baaqay in maxkamadda iyo xeer ilaalintu macluumaadka ay u baahan yihiin iyo wax kasta oo ay ka doonayaan inay u fududeeyaan maadaama sida ay sheegeen markii hore ay caqabado la kulmeen maalgelinta bangiga salaam bangiga salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah